ceebay ku tahay heebar qabtaano ninka reer wasaare ku-xigeenka waa la leeyahay ceebay ku tahay waxa uu idaacadaha la soo roogsaayo qabiiluu ku metela meesha qabiilka uu ku metelo wallaahi oo bilaahi inuusan nala jirayn maalinka 53 maalmood dhamaato nin qabiilkaas ka tirsan oo labadaas nin ahayn iyo gabar la qabo xamar lagu qabo qof aan inaysi joogo iyo gabar tayna wiilay dhash doorashada Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay 4 beelood iyo bar maxamed cabdullaahi farmaajo 4 beelood iyo barka uu ka mid yahay maahane nin waxdu noogu yimid amba dhulka ka soo baxay ama cirka ka yimid ma 4 beelood iyo barki beeshi oo ka ahay laba maamul goboleed ay ku leedahay dalka Soomaaliya labadi maamul goboleedna inay farmaajo wax ku darsadaan lana macaamilaan way diideen waxa waaye asiga iyo dawladda iyo waxa uu dhisaayo dhanba uma baahnin waay waxaan qabaa in meeshaas looga helo doorasho la iska dhaafo maxamed cabdullaahi farmaajo 53 maalmood oo maanta ay kabal ku jirtaa u dhiman waxaan qabaa 53 maalmood in loo dhaafo nimanka musharaxiinta oo ilaahay ama hadda leh xamar jooga Soomaali qabiil walba ka ahaadaani oo isu yimiday iyo dadka xamar wadaanti jiilaalku foosho waa loo roob dejiyaa la yiri Soomaalidu ku maamaadaah inay ninkaas 53 bari loo dhameeyo maxamed cabdullaahi farmaajo maalinka 53 dhamaatana musharaxiintu ninka meesha kala wareegi lahay maadaama ayna doorasho jirin ninka meesha kala wareegi lahay oo dalka doorasho gaarsiin lahay ay diyaarshaan ugu dambeyn waxa uu dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland isagoo ugu baaqay inay wax ka bedelaan hab dhaqankooda la xiriira taageerada ay u muujinayaan madaxweyne Farmaajo waqooyi galbeed dadka ka socda oo ku metelaya beesha degan waqooyi galbeed waxay noqdeen shalay waxay lahaayeen maxamed siyaad barra waxna yeelay kaas baan ka xunnahay kaas dartiis baan u go'nay oo ka mid naqamayna Soomaali ma nihin Somaliland baan la yiraa warkaasay lahaay maantana aqalka sare iyo ninka ilaahay ama hadda leh maareeyaha wasiirka waaye intaan ka ahayn maxamed cabdullaahi farmaajo isu dhiibeen sida taw maxamed cabdullaahi farmaajo oo beeshiisi la dirtay tiri ma rabno inay biriga iyo beel u noqdaan iyo shal qabiilkood diidayo lahaayeen waxaan dalka Soomaaliya uga go'ayna maxamed siyaad barre madaxiisa ceebay ku tahay heesbar qabtaano ninka reer wasaare ku-xigeenka waa la leeyahay ceebay ku tahay waxa uu idaacadaha la soo roogsaayo qabiiluu ku metela meesha qabiilka uu ku metelo wallaahi oo bilaahi inuusan nala jirayn maalinka 53 maalmood dhamaato nin qabiilkaas ka tirsan oo labadaas nin ahayn iyo gabar la qabo xamar lagu qabo qof aan inaysi joogo iyo gabar tayna wiilay dhash wabar socdaal raagi wabar cilaaf oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka la xiriira siyaasadda dalka wabarka ayaa ugu horeen ka tacsiyay dadkii ku geeriyooday una duceeyay kuwii ku dhaawacmay banaanbaxyadii shalay ka dhacay meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah dhibaatooyinkaas oo dad shacab ah banaanbaxa ay ciidamada dawladdu ay dhibaateeyeen han noqotee ciidanku waxa la rabay haddii dadku nabad ku banaanbaxayo inay amaan siiyaan oo walaalahood waa dadka canshuurta looga qaadayay waa dadkii ilaahay ama hadda leh la dhashay oo ay dawlad ku ahaayeen ka soo bilow madaxweyne ilaa isbatoore ilaa alifle waxa la rabay inay dadka mudaaharaada nabadda ku mudaaharaada ay amaan geliyaan hasan noqotay dadkii dhibaato gaartay waxaan ka tacsiyinayaa inta ku dhimatay meeshaas ilaahay inuu jannada geeyo inta ku dhaawacantana ilaahay caafimaad siiyo wabar socdaal raagi ayaa sidoo kale ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinka dalka isagoo fariin u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed doorashada Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay 4 beelood iyo bar maxamed cabdullaahi farmaajo 4 beelood iyo barka uu ka mid yahay maahane nin waxdu noogu yimid amba dhulka ka soo baxay ama cirka ka yimid ma 4 beelood iyo barki beeshi oo ka ahay laba maamul goboleed ay ku leedahay dalka Soomaaliya labadi maamul goboleedna inay farmaajo wax ku darsadaan lana macaamilaan way diideen waxa waaye asiga iyo dawladda iyo waxa uu dhisaayo dhanba uma baahnin waay
waxaan qabaa in meeshaas looga helo doorasho la iska dhaafo maxamed cabdullaahi farmaajo 53 maalmood oo maanta ay kabal ku jirtaa u dhiman waxaan qabaa 53 maalmood in loo dhaafo nimanka musharaxiinta oo ilaahay ama hadda leh xamar jooga Soomaali qabiil walba ka ahaadaani oo isu yimiday iyo dadka xamar wadaanti jiilaalku foosho waa loo roob dejiyaa la yiri Soomaalidu ku maamaadaahe inay ninkaas 53 biri loo dhameeyo maxamed cabdullaahi farmaajo maalinka 53 dhamaatana musharaxiintu ninka meesha kala wareegi lahay maadaama ayna doorasho jirin ninka meesha kala wareegi lahay oo dalka doorasho gaarsiin lahay ay diyaarshaan ugu dambeyn waxa uu dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland isagoo ugu baaqay inay wax ka bedelaan habdhaqankooda la xiriira taageerada ay u muujinayaan madaxweyne Farmaajo waqooyi galbeed dadka ka socda oo ku metelaya beesha degan waqooyi galbeed waxay noqdeen shalay waxay lahaayeen maxamed siyaad barra waxna yeelay kaas baan ka xunnahay kaas dartiis baan u go'nay oo ka mid naqamayna Soomaali ma nihin Somaliland baan la yiraa warkaasay lahaa maantana aqalka sare iyo ninka ilaahay ama hadda leh maareeyaha wasiirka waaye intaan ka ahayn maxamed cabdullaahi farmaajo isu dhiibeen sida taa maxamed cabdullaahi farmaajo oo beeshiisi la dirtay tiri ma rabno inay biriga iyo beel u noqdaan iyo shala qabiilkooda diidayo lahaayeen waxaan dalka Soomaaliya uga go'aynaa maxamed siyaad barre madaxiisa ceebay ku tahay hees bar qabtaano ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa la leeyahay ceebay ku tahay waxa uu idaacadaha la soo roogsayo qabiil uu ku metela meesha qabiilka uu ku metelo wallaahi oo billaahi inuu sanala jireyn maalinka 53 maalmood dhamaato nin qabiilkaas ka tirsan oo labadaas nin ahayn iyo gabar la qabo xamar lagu qabo qof aan ahayn si joogo iyo gabar tayna wiil dhashay